anigu waxaan gubay jacaylkayga isagana wuu ix anigu waan sinnaystay ninkayga ma u sheegaa mise waan ka qariyaa markuu i nacay ayaa noloshii ka dhacay isagu dembi buu ku leeyahay arrinka salaamu allaahi calaykum jamiicadu jacaylka naga dhexaysa halkan naga daawanaya ku soo dhowaada barnaamijkii xiisaha badnaa ila tali walaal ila tali walaal waa barnaamij todobaadkiiba mar aad si toosa ugu daawataan ethnic channel todobaadkan uu ka duwan yahay todobaadyadii hore waxaan idiin haynaa waxyaaba aad la yaabi doontaan iyo kuwa ay aad la ooyin doontaan haddii alla weyne laga helo qodobada xiisaha badan leh oo aan idiin sii hordhacaya ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona anigu waxaan gubay jacaylkayga isagana wuu i xiray anigu waan sinnaystay ninkayga ma u sheegaa mise waan ka qariyaa markuu i nacay ayaa noloshii ka dhacay isagu dembi buu ku leeyahay arrinkaas iyo qodobo kaloo xiiso badan oon idinka idiin sii qarinayo bar si aad barnaamijka ku daawan doontaan haddii aad la weyne laga helo barnaamijkan intuu soconayo waxaa si talantaali ah hawada idiin soo marinayo ustaad maxamed saciid saxaaf iyo weliba doctoressa adna iyo kaamiradii hagaagsaneed misis amiira qurax ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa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 a
sameeyay watahay daawadayaasha aan jecelahay caawa barnaamijka sidaan idin horey kugu sheegay qiiro ayuu leeyahay dad badanna way la oon doonaan qodobada qaarkiis marka ay dhageystaan waxaan idin kugu darayaa qof ayaa wuxuu isoo weydiisanayaa waxaan rabaa inaan qof kala naco ee sideen ku nacaa waa arrimaha la yaab kale aan barnaamijka aan ku arkay balse qodobka ugu horeeya oo aan barnaamijka ku bilaabayno ama qofka ugu horeeya ee aan barnaamijka caawa ku bilaabayno adnahaye ustaad saxaab aada umaadsantahay qofka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay barnaamijka aan ku bilaabayno walaal adna iyo saxaaf anigu magaceegu waa felis xasan waxaan jeclahay wiil wiilkii aan isoo mehersanay kadib uur ayaan yeeshtay aniga oo jooga xaafada hooyadee kadib waxaan dhahay aniga uur ayaan leeyahay ee cideedii uu imaaw sidoo doono asigane wuxuu igu jawaabay iska soo hax marka walaal aniga ayaa idinku adinka ayaa idinku xiranahay maxaan sameeyaa walaalii la taliya subxaanallah gabadha magaceedii waa sheegtay felis xasan ma dalbatin waxba doodka ma qabto way mahadsan tahay gabadhan ma ku soo dartay wiilka qodba sir isku aroosay ma ismeersanay soma cidaha ayay wa mogeen yeeshay aniga oo jooga xaafada hooyadee kadib waxaan dhahay aniga uur ayaan leeyahay ee cideedu imaaw ee isoo doono asigane wuxuu igu jawaabay walaashay ma huba aniga magacaaga inaad raalli ka tahay in la sheegay in kalo laakiin talada ugu wanaagsan ee aan ku siinayo waxay tahay laba qodob midood mar walba ogow markii talo aada qaadanayso ka qaado blan a iyo blan b haddii a uu ku toosi waay si aad b ugu gudubto hal talo ha ku dhegin ninka horta hore waxaa ku gashay meher qarsoodiya oo aada reerkaa kaga qarisay waxay ku habooneed nin aada si aada ugu kalsoon tahay wax walboo soo baxana dusha saaranayo inaad meherkiisa qaadid inkeys haddee dhacaysaba soomaalidu waan isnaqaanaa lagama maarmo meher qarsoodi ah laakiin haddii ay dhacayso in la sameeyo meherka qarsoodiga ah inaad ushaada ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa qof aadan si fiican u aqoon qof aadan kalsooni ku qabin
خوف بروحي ما أنا عندش سهرن كرن هدي أدميرست اللي بعتضان الرجال لكن أنا يقوقو ما في السنة اللي بعتض ترى ذا أنا كسينية حد يسوي عليه يسكسو حق خذ بكود وحوار يسكتي إن هدي يسوي كوخن عصو إن إلهي وسرال لك هاد إن عنق جان للصوح عفو وحول بورد عنا إيه دونين إن أت صوح عفو مركو يسكتي إن هدي يسوي كوخن عصو سيلودي إنه يسكت فرح صن أتسيجور نبع أسي ولا قشان هواشين ساس أي كوسي سعد إن كيس هدي وديده وقعد كيستو عنق إسكسو حاف waxay la macna tahay qofka aan cunugaaga rabin adigana kuma rabo qofka aan cunugaaga rabin adigana kuma rabo waxa sameysa cunugaan si nabaha u soo xaq hadii waalidka ku dhaan xaq hadii waalidkiisa gaarto hadii badda buuraha ay dhaafaan xitaa cunugana soo xaqin dambiga uu ka culus yahay dambiyada kale oo dhan waxaad sameysaa waalidkaaga la sheer garay barnaamijka si toos ah hadii uu ka diido in uu barnaamijkan xaliyo waalidkaaga si toos ah la sheer garay waxaad dhaadaa meherkan aan sameeyay uurkan aan igu soo baxay hebelana u leeyahay cunuga suurkiisu cad yahay ninka la uu cad yahay ehelada ha isla badbodaan ayaga laakiin adigu sinnaba cunugan ha ku soo xaaqin mid kale ha ka cabsan qadarta Alle inaad ismeertistaan qadar u ahaa in oraal qaad qadaruha inuu isoo ku yiraahdo iska soo xaq hadii aad isku dayi karto in aad ku qanciso inta waalid aysan arinta gaarin waa okay hadii kale adigu haysta cadeemahaaga waxa laga yaabaa inuu yiraahdo ba aniga maba guursanin ba maba mahirsanin ba adigu markii hore isbaadka ama cadeemahaaga qaadanaya meesha isku guursateen iyo dadka marqaatiinka ay wixii oo dhan adoo diyaarsanaayo eelkaaga la sheer garay si cunugaaga aan bari loo dhihin waa cunug garac ama wicela oo meel laga keenay aan la ogeyn laakiin haddii la xaqiiqad ay timaado waxaa ku roon in cunugaaga wicel waa lagu dhaw ha soo xaqin ilaahay dambi ha ka galin aad oo maasanta intaas ayaan kula talineynaa talada ugu wanaagsanna waa in familkaaga aad la sheer garayso haddii isaga uu xallin waayo arrimahaana aad ayay ugu bateen khaasatan soomaalida dhibaatooyinkan ka fiirsada gabdhooy nimanka aad meersanaysaan khaasatan kuwa aad si qarsooday ku meersanaysaan ka fiirsada haddaadan kalsooni buuxda ku qabin oo berito uusan wax walba dusha saaran karin haddaba ha isku meersan haddii kale dhibaatadan oo kale ayaa kugu dhacayso waxaan garanaynaa oon naqaanaa caruur fara badan oo qaabkan ku dhasheen gabdho lagu booday xitaa iska daayay iska soo xaaqay anigu kuma guursan xataa kuwa la dhahay ayaan naqaanaa marka dumarku ha ka fiirsadaan qofka ay dooranayaan noloshooda qofka ay u dooranayaan qofka ay jirkooda ku aaminayaan qofka aabo u noqonaya owlaadooda dumarku ha ka fiirsadaan aad baad u mahadsan tahay walaashay su-aasha xigta si wad anigu qodobo xiiso badan ayaan dadku u hayaa waa la yaabi doonaa su-aasha xigta waxay tahay asalaamu calaykum walaal waxaan ahay hooyo hooyo ayaan ahay oo ninkeedii ka dhintay waxaa jiro wiil ii soo bandhigtay guur waxaana haystaa laba wiil iyo gabar magaceegana ayaa la sheegin maxaan sameeyaa marar waxaan isdhahaa ninkale amuu kaa ciilaa ninkale haddaa guursatad camal amuu ilmaha kaa ciilaa waan wareersanahay talaa idinka rabaa ayay leedahay gabadhan talada ugu wanaagsan iga ho qaado haddeer qaado horta allah u naxariisto ilmahaagii aabbahood ilmahaana allah kula garab galo allah kula koriyo midda kale waxaan kuugu duceynaa ilaahay inuu kuu sahlo wiil baari ah ama kan hadda aada leedahay uu jecel yahay uu guur ayuu isoo bandhigtay inuu ilaahay baari kaaga dhigo ilmaha kula koriyo hadduu ilaahay yiraahdo laakiin talada ku siinayo waxay tahay dumarku waxay ku qurux badan yihiin inay rag hoos joogaan si wax walba looga dhoorsoonaado haddii aad hadda for example ama tusaale ahaan tiraahdo ilmahayga anaa korsanayo anaa usoo xamaalinayo shaydaan kaama marno inuu ku qojqojeeyo meelo kaa galgalo dembiyo aadan
dhibaatadiisa brit aadan xamili karin inaad gashidaad laga yaabaa. Midda kale, ha fiirin in wixii dhici doona hadda maxaa taagan. Hadda wiilkan ku soo bandhigay guurka siduu kula yahay adiga, amuu kaa ciilaa ha ku fikirin adigu hadda siduu ku yahay, hadda ma wanaagsan yahay. Ha, hawsha gal. Beritu ha ka fikirin ina bacda dhanni ithmu ayuu ilaahay leeyahay. Yacnii malahda qaarkiis, haddii aad u malaysay in beritu ilmahaagu u ciilaayo oo markii aad guursatay nin fiican oo ilmaha kula koray uu noqday, dembi ayaad ku leedahay meesha. Marka tomorrow ha ka fikirin ee hadda haddii uu kuu fiican yahay, uu kuu wanaagsan yahay, hawsha gal guurso si aad uga badbaado dhibaatooyin badan oo gabdhaha, khaasatan maamooyinka ilmaha leh oo nimankoodii dhinteen ama nimankoodii fureen ku dhaca, si aad uga badbaado. Ilaahay ha ka badbaadiyey ninkan haddii hadda uu kula wanaagsan yahay guurso. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aadan wax su-aalaha waa badan yihiin, waa dareemaya, laakiin waxaa jiro asxaabtan waxaan aad ugu raali gelinaynaa qofkii su-aashiisa la akrinin waa la akri doonaa insha allah, laakiin su-aalaha aad iyo aad ayuu fara badan yihiin. Waa sax, waa mahadsan tahay. Waxaa jirto barnaamij qiiro badan oo aan ku arkay markaan akrinayeyna aan aniga xitaa ilmeeyey. Waa gabar Soomaaliyeed, waxay soo qortay qoraal aad u fara badan. Waxay ila tahay waqtiga inuu dhammaanayo haddii aan wada akrinaa ay rahdo. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Waa gabadhii tiri waxaan gubay jacaylkayga isagana wuu i xiray. Waa gabadhii tiri. Almuhim, wiilkan iyo gabadhan jacayl ayay wada sameeyeen. Wiilkii ayaa baxay oo qurbaha aado waxbarasho uu aaday. Waa kan, ma jecli inaan magac idan tusiyo, laakiin waxaan rabaa inaan dadka qaarkiis waxaa macquula inay maleeyaan malaha markaan iraado koraan ka akhrinaa inuu yahay waa aad ayuu u fara badan yahay. Marka ma rabo in magaca aan idiin tusiyo, laakiin haddii wala akhrinaa ladhaho barnaamijka dhan ayaaba soo. Marka waan soo koobayaa. Wiilkii waxa uu baxay qurbaha gabadhan isagoo jacayl kala dhexeeya, qurbaha ma afriki meeshay doontaa noqoto kulli. Gabadhii jacaylkoodii weli ma uusan suulin, waa ay sii wateen muddo ayay jacayl wadeen. Markii dambe iyadaa Ilaahay waxa u sahlay in ay safar u aado, ay aado meeshii isagu uu joogayba. Waxay kala kulantay marxabeyn iyo soo dhaweyn aad u fara badan. Guri ay wiilal wada degnaayeen ayuu qayb ka dejiyey. Gabadhii iyada ahayd markii intaas ay dhacday kadib waxay tiri waxaa dhacay in uu ii soo bandhigay meher qarsoodiya oo ay saaxiibadiisu kula soo taliyeen, anigu waan ka diiday. Wuxuuna ii sheegay in waxa iyada aysan raalli ka ahayn, waxa adigu raalli ka ahayn inaan samayn doonin, anigu jirkaaga uma baahnay yuu yiri. Aadan kuu baahnaa, ballan ayaan ku galnaa, ayuu tiri sidaas. Taariikhyada ayaa xitaa soo bandhigaysaa. Fiir meeshan haddaan akhriyo kale, sanadka 2020 bisha 8 2008 lasoo dhaafay soo dhaweyn farxad dabaaldeg waa markii ay meesha aadaysay. Waxa however waxay leedahay waa isku dhacnay anigii wiilkii, khilaaf aana soo dhex galay, wuu i dilay, i garaacay, yacni dhibaato wuu geystay. Iyadiina way xanaaqday, biyo u karkarisay, way ku shubtay. Yacni jacaylkay gacantigaad ku gubay, ma qabo la socayaa ninka ay gubayso, ma qabo, waa saaxiibo isjecel. Biyay ku shubtay ninka, way gubtay. Ninkii isbitaala lala carar ayay tiray, muddo ayuu isbitaalka ku jiray. Sheekadii waxay gaartay familka, labada famil ayay gaartay, familkiisa in gabar uu jeclaa saas ay gubtay, wixii dhan familka ayay gaartay. Familkii ayaa ninkan waxay baraashar ku saareen gabadhii inuu maxkamad la koro xiro. Gabadhii dacwa laga gudbiyey, waa la qabtay, waa la xiray, muddo bil ayay xabsiga ku jirtay. Waata iyadaa soo qartay wallaahi, muddo bil ayay xabsiga ku jirtay gabadhii. Inta bishii la xirin waxay leedahay xitaa waxaa dhacday markuu isbitaalka ku jiray inaan isbitaalka ugu aadi jiray isagana uu raalli ka ahaa, laakiin ay saaxiibadii guriga la deganaa iyo wejiga u bedeleen ay dhihi jireen gabadha maxay kugu imaaneysaa, waa tii ku gubtay, waa tii dhibaatadii ku geysatay, waa
ereerihii markii dambe ay ka mannaceen ay u diideen inay isbitaalka booqato markuu soo baxayna waa tii iyadii la xireeyay xabsiga loo taxaabayba bil markii ay ku jirtay abtigeeda ayaa imaaday gabadha damiin ku soo daayay yaani gabadha fasax ma aha yaani inay gubtay dhibaato u geysatay laakiin damiin damaan aan lagu soo daayay inay joogto xogaha markii ay joogto wiilkii la soo xariiray oo la hadlay oo ku yiri aniga waxaan rabaa kiiskii inaan daroob gareeyo maxkamadda aan tago aan dhaho gabadhaas waxba uma qaba inaan ku jeclahay inaan meesha ka sheego reerehii isku keen ogolo oo midba midka kale dhaaraan la mariyo naagtii ku gubtay haddii aad ku laabato deris ayaa naga tahay iyo ninkii ku xiray oo xabsiga 30 beri ku dhex dhigay haddaad ku laabato annaga deyra ayaa naga tahay mucjiso la yaab leh ayaa ku dhacday labadan qofood marka ugu dambeyn haddii isagu wuxuu diyaar u yahay inuu maxkamadda aado uu kiiska daroob gareeyo gabadha inuu jecel yahay inuu sheego haddii ay taasi dhacdo waa la dayrinaa gabadhii wiilka boolis ku dayrinaa marka waxay leeyihiin waxaan u baahannahay talo waalidkii dhinacu naga haystaa bareeshar uu naga saarayaa wiilkan hadduu kiiska daroob gareeyo ehelkiisu waxay leeyihiin maxaa kiiska daroob gareysay kiiska daroob gareynta yacni inuu kiiska ka laabto kiiska haddii uu ka laabto waxaa leeyahay waa ugu laabatay gabadhii ku gubto korkaaga saan ka dhigtay wejigiisa wuu kadkadoo taliyay wiilka wuu isbedelay marka waxay leedahay nala taliya maxaan sameynaa taladiina sugunaa barnaamijkiinana waxay tiray waan fiirsanaa habeen walba oo jimcaa caawana waan fiirsanaynaa ayay tiri waxaan xitaa u ballan qaaday markii ay soo qortay in barnaamijka lagu soo daray sababtoo ah khiise cajiib ah ayay ila noqotay however taladiina dhegaysta marka laba talo unbaa idin furan wax kaloo idin furan ma jiro talada koowaad waxay tahay wiilka awood ma u leeyahay inuu marashadaada bixiyo yacni adiga waa gubtay isagana wuu ku xiray weli kalama maarantiin quluubtiina quluubtiina ayaa weli yacni isku dhow oo xubbiya idinka dhexeeya jacaylaa idinka dhexeeya idinkoon isguursan ayaa heerkaas isla marteen maxaa keenay jacaylkaa keena waa tii aan oran jiray ha ka cabsanin khilaaf inuu ka dhex dhaco labada qofood oo isjecel waayo khilaafka xubbigaa lagu xalliyaa wiilkan way gubtay isagana wuu xiray weli waxay diyaar u yihiin jacaylkooda inay ku iloobaan dhibaatadii wiilka ay u geysatay iyo wiilka dhibaatadii uu gabadha u geystay labada tala aan ku siinayo si fiican u dhamaysto haddii wiilkan uu yahay wiil isbixin karo oo marashadaada yacni guri raashiin iyo dharkaa yacni wax kooban xataa ahaadee uu marashadaada bixin karo inta idinkoo isku duuban aad timaadana waxaa dhahdaa familkeyo na dhegaysta familadaydo na dhegaysta aniga iyo gabadhan dhibaatadii aan isku samayn waan iska cafin welina waan isjecel lahay inaan isguursanna waan rabnaa duco ma noogu darteen waan isku raacnay maya way dhici jirtay weligeedba familada inay yidhaahdaan labadan qofood ma isguursanayaan waa la deyriyey oo markay isguursadaan bil kadibna waalidiinta iska soo qashuucaan oo sidii ay noqoto way dhici jirtay waa haddii wiilka uu laakiin marashadaada bixin karo iyadoo lagu deeriyey haddii wiilka qol uusan ku awoodin raashin uusan ku awoodin dhar uu ku awoodin waxa waaye jidadka togso waay dhibaato waay laakiin wiilka haddii uu ku awoodo marashadaada inuu bixiyo ama adigaba aada awoodo in wiilka aad meel kusoo wada jeesataan go-aankaas qaad reerkana ula taga haddii intaas aadan awoodin oo aad mustaqbalka rajo leedihin waxaad samayn kartaan wiilka ayaa baxayo wuxuu u tagayaa ehelkiisa wuxuu leeyahay maadaama gabadhan gabar soomaaliyeed ee tahay acting uu sameynaya jelin uu sameynaya si fiican dhegeysayaa maadaama gabadhan gabar soomaaliyeed ee tahay lagana fiican yahay in maantoo dhan aan dacweeyey waxaan qadaray ahayd way igu dhacday gabadha waan cafiyey wax jacayl iyo waxbana uma qabo sidaas aan ku kala baxna yacni kiiska maxkamaddu soo daroob gareyna uu soo tirtiraa kadibna jacaylkiina hoos ka sii wadanaysaan ilaa aad ka gaartaan heer aad isbiishaan oo wax isku qabataan oo isguursataan laakiin haddiiba aad mar awoodaan inaad inta isguursataan meel aad kusoo wada jeestaan qofnaha kala gambanina dhibaatadii dhacday oo weli jacaylka isku kii keenaayo waa wax aad u weyn waana la qiirooday arrintiina waan idinkaga mahadcelinayaa xiriirkaad nala soo samayseen insha allah waxaan rajaynaynaana in yacni guurkiina iyo farxaddiina aan maqalno aada ayaad u mahadsantiin adnaye arrintan maxaad ka leedahay bal ka war adoo aniga i gubay
أريني يكون خبطي وحبسي كله يكون حري بدل ولي حجعل الناس وخملان حد بكم يجي علىني وقتي يا أريت وين كل شيء أت بعد وما هتنتين أيام لا يعني بل السؤال كلا تحسه أنا وسؤالها سؤالها أيام سي وضيع قبل أيام واحد لا لا هي مقعد هلا قريب وحن ربع أنا مخف إلو سيدين كو إلو يكريا أنت عايز كسوق كبتور كيدو أنا وحلاقي هاي قبل أنا أرتوا ما سنتها أنا وكم بركرو سيدات كنا عليه تخف كلا بالمركة جعلاني سمركة ربحت إيه ودين ويس خافك أتوجع لا سيد أتخاف كان أتجعلان لي وهذا ربحت إيه ودين يس خافك أظن عليه تخاف كاس ما أودت إنا نعلت ويوجعش هذا أود مره الأيام بنعلت مدك العاني بنا كم بركة واحد على القصير ننشيقه وأرمى تعال كفى الله خف صوعي وحوي الجبر أيام مدق كهر استجعلاني وجعلك يعني ونصور قالوا العقد ارتاد ناكل ايام قرصدي الماء ده شيء حضر وحان اسكور له لا جعل كيور ويهر تاغنده وحان ربا خفت سيدي ان كن علها ايي مركاسا وحالي ما تقدر ما اودت يعني ما اودت ان نعلت ما الحب الا الحبيب الاول اي اراعي يعني جعل كي هره اي ولد نيدا دي كجرا يعني نك يا صبود وحيري نعيد اسكراف شيخو وحن ربحت انا هلمامو ما تقدر والله رعي مين هلمامي كرت يعني هداه هلمامي كرت يعني ما بي ويديين بل يدا ذاك سارا ما هيدوا اي وحن كلو كوشيغي وحن لو رعيي حتى اديقو الصلاة دو كان ايو قفك اتجعش حي سفي عوفير يا اي قدال صلاة دك اللي سو حيرتو ان اي قدال شهد كنتو كون يسواد اكته markaas wax ka arkayso horta oo salaad ku jira ay horta ay soo mareysa adigu waa la socota inay gabaashada ku dhiganoosay qalbigaaga ku siinay jacayl heerkaas ayuu gaarsiisanay marka anigu kuma bari karo sida qof loo noqdo aad ayuu mahsantahay anay horta kasta aan la yaabo meehan ku arkay inventay waxa taa sida tan walaashay ama walaalkayga ay leedahay horta anigu yar baan jaceel qaaday kadib jaceelkeygu wuxuu iga fogaaday naagta ayuu iga qaatay kadib waxaan isku dayay inaan ka soo ciishto kadib naagtii baa wadnaha mindi iga dhufatay subhanallah hospital ayaan joogaa ila taliya igu celi walaashayda ama walaalkayga ayay leedahay gabadhaan horta aan horta ay tiri anigu yar baan jaceel qaaday kadib jaceelkeygu wuxuu iga fogaaday naag kale ayaa iga qaaday ayuu iga raacay ama iga qaatay كدبنا واحد سكودا يا آه طيب ها ناكل أيام سيارة وقام ركيل قادنا يا ويجي فوقي يا بلغداي ناكل أيام سيارة طيب كدبنا واحد سكودا يا إنا حاول جعلات تغيير منك. حاول جعلات تغيير. أنت سؤال بدنا نكحب عنيف. إيه. حاول جعلنا قبل أن برامج كده نلقو الدرة. سؤال بدنا نأويدي. صعب صح. منك أي. إذا يعني... معناها إذا جعل أصير قبطولي أسوي. أصير جعل. وأنا جعلاني بتوه. مركنا أكتك لو أبغى هاي من ده إذا نجعلها هي. marka ee gabadhan insha Allah ee barnaamijka dambe ayaan ku soo dare doonaa si gaar ah noogu subscribe waxaan weydiin doonaa su'aalo dhowr ah si aan barnaamijka si gabar ninti laga galiyo wadnaha haday barun ka tahay isbitaal ay joogtaa hadii ay barun ka tahay subhanaka ya adin wa arin weyn barnaamijkan ayaan title ugu dhigana way yahay markaan qodobkan aan u sii gudagalo waxay leedahay magacii uu yaan la sheegay waxaan jeclaaday wiil muddo ayaan wada socday wiilkii waan isfahmi weynay anigu aad ayaan u jeclaa laakiin isagu waxyaabo badan uu necbaa ayaan sabeyn jiray wuxuu go'aan ku qaatay in uu farahayga qaado wuuna ka dhaweeyey anigu markii intaas ay dhacday noloshii ayaan ka dhacay
معناها وحن ولجيدا وحن بلاوي بلود وحن لصاحبين نمان فربضان نمان كمان دورسادو وحن نخضي سيدة قبدها ودوينك أوكالي وحن أرنكا سؤانين يا قفكي أنجعلا أو جعيلك يقبحي هذا يجب ان واحد هناك مكان يجب ان يكون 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 مجالا دغل مبلودا بلابي ما نمنكي اد كدور سنجرتو غبر محترمت اد كهيد اياد جد كل دعيسا ما تمن يسدد نينات لصاحبيسا منينك است لعيات كخادنيسا شرفتان ات بيلونجز تو يو ولالي شرفتان ادال نينكي كون عاي ملحن بقولالك وناك سنات هليسا إيكو كسر الله سيدا بهيد. برينا تي ربنا ديجا لنا. سبحانك يا عليم. من درت أنت استجع عنك أي جواب واحد دم بيكم الله. كومو استجع كمدين بلود بالله استجع كمدين نمنك ااا لصاحب استجع كمدين نمنك هك دورسن استجع كمدين نمنك جيرك واحد هك هك وفصح كمدين استجع ولبسات سماه سي وكاتري. هذه مرة وكاتري شرفتان أذالي it belongs to you this is your dignity كني شرفت هذا واي أقول عياري ولا لي أصلا نخو شرفت هذا جوجي بالودة استعماشي نمانك كدور سنو أقول يا رب أنك مقالة إسك سعطو ملك إسك ترطالة يا رب وقول سنعي نو ناك شرف لو دور سنو قول كجرتو سو بحي كرينو سو بحي تانك يذي نبيا هيو ورفا الله مراي أي نمانك جعليه مركا شرفتان إساقا أدال له إساقا مالحان إساقا أنه أرنكا تسميني سواح دنبيا كمالحان ناقني ماذا أدهيك سواح ناقني ماذا ماي إيادا بحيتاك انت أنا أكو خلطنا وحيابا خلط أنسني أيو إيقاتك خلطك جوجي إساقا سوعشو هادي أي دعوي سينات أرنكا سنتا تسميسنا مروال بحسوسنا شرفتان أدال له هاكو عيارين ننك إساقا مالحان إساقا ناقلو قرسانيا أدهونا بريني منكا كديدا يوحيليهم كبدي بلاد من عند الله هنا وحواي وكو خرين وحواي هذا ما سنتهي وحاس هو قارن قنتي قبل قبل أنا مركم برامج كان صفر است أدنى ما بجعل إنا نكبرها بكاو سوحا جعلها جدك إنا ما تونا سؤالو جدك إنا آدي يوبرينهين سؤالين آدي وديريهين حتى سيان حصوص أسميست بوكا نويت بوكا نان أسميستي سيان دادك أو وقر قرطو دادك سؤالها جارك وحساسي يسوي دي سيان أو وقر طو مركان وحانو قدن بيسينا يا قبل دي تري وانزي نيستي ننكي يقوم أشيغا ميسوانك خريا قبلنا قصد يدعان إذن كورمر هرطو وحي تري وحان جوغا ودن كدوان ودن كوني كي يجوا نكي سنتك مر أي ماذا واحد عادي إن أن كل عاي معسي أو أنزل نستي خاب كده أنت بها كل عادي لكن واحد جعيلة وما خوا خفك عن وحاس اللسمي وحاجو قاضي شيطان وان عيش هذي وان استعيلي وان استدبي نيدا نسكد لي مركز بوحة إيسو بحر إن نكي الله شر جريو إن أنقلت كاس سمي إسجن ويع فيو بل محان سمي إلى تلية إسجن ما وشجع مسوان نسكد عيا هرتو قبلنا وقبل دبنا دع عد مركز لقى هلا أدي ودبنا تحي يذا منين قبل زيني ستي مركز دين الإسلام كلقى هلا يوحال أدوا مرك ابن دين ماذا لقى هلا ينوى حالات كلو قص أدوا سيارة قبل دان أرتو وحن ربعينا نمك كلا دردارم نمك وحن جعلها إنا كلا دردارم وردو مركينا أفر بلاد كبدن حكم خناننا والرضو دو مركينا أفر بلاد كبدن حكم خناننا هذه أدرتو دليل أرنتا سكوس أحسن دب أرع دين الإسلام كان يولي بأريمها بلشد دب أرع عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيا مالك وحوسو قلي قبل دي سي حفصة إساقو مقلي ناكلو شعر كتيرين يسنين كيادو كمخن
مركز أنت أوي ماري شعرك وركوس أبسنا وحياه حساسية وهوس ورجح الشوضة مركز يا حصة حيل له مركز يري أتري أبي ما حنكون شيء أو حيل له يعني إذا حشونس إن الله لا يستحي من الحق إلى يحقق بحشوض إيشك محيل له يعني مركز يدرسيسي إنك ومدوك مخي هاي عمر بن الخطاب والرسمين جري اللي يري مركز دجالك أفر بلاد خلاص يجين جري خلاص أفر بلاد مركز ورا ما توصل بدل جري سي حاسس كواذي سو أركان كوا كلا يجين جري رجعوا دمر كين أو بدنان أفر بلاد هدي كلا مر والحرير جو تلا سمي سيادو تشعرت درينك أي خبطه قبل ده نهضة مع سيدا واحد سليه واحد كل فكرة نينك أو كفو سيدا درادت وحن جعلان لها إن سؤاشان عن بدوينها الله شير قريو قبدان مع سيدا قشي يدو ننكيه ومقيني هاي ودنك وسن لنجوغين إسلامر كان الليه ده هاي ننكيه ما الله شير قريا ميسوان إسكدايا إذنك كومنتيه ده كسو جوابا هادي إلهي لغه هلو جوابها وقفي عنا يانك قادن دوننا عني وجوابت وان هايا لكن إذنك عين جعلستي إنان إذن الله شير قريو أدي إلهي يرهدو وحن جعلان لها إن إنتاس عاوة كسو قبقبينو برامج كيني حيسها بطناء داد بضوات جرا لك وقت كانوا سامحين أوكي لا أدي أبدين أدي بخير أبدين داد كانوا وانكرا لكي لنا يا يوتيوب ريسك بدنا وحي جعليهين إن وكسو قبط برامج كب طبعا إلا إيشان إتوان دقيقة برامج هذا أقول دير أنصم أنا نواكن إلا يصدن أيو مرمركي قاكيس جارا مركي داد كيان لغو أدين أنك وقت يوتيوب ريسك رير أدنى أيام هاي استعيان لو أدين لو راديو سان عن جوجي لها 2 hours أيام برامج كان إذا كجدي لها وأنا كده يجري وات حسوستين برامج كان أنتوا سعنا يي دنكا تمين تو حسيت توس إذا كنت تمين يي أستاذ محمد سعيد صحاف إيه ولي بقى أدنى فرصة بدنا وحي هاد الدكتورة سميرة محمد سعيد صافي من ودي سيم وقال كلا إيوه مع السلامة.